dhammaan shacabka soomaaliyeed eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday sheekhi weynaa ee soomaaliyeed sheekh nuur baaruud qurxan oo xalay ku geeriyooday magaalada muqdisho isagoo runtii muddo intii dhowr maalmood alla daalaadhacayay xanuunkan halista ah ee covid-19 waxaan rabaa inaan tacsi dhammaan shacabka soomaaliyeed iyo eheladii dhammaan qaraabadii uu ka geeriyooday inaan tacsi gaarsiiyo tacsi aan u diro sheekh nuur runtii wuxuu ahaa sheekh soomaali agteeda aada ugu weyn hadday ahaan lahayd dhinaca diinta iyo fidinteeda hadday ahaan lahayd dhinaca samafalka iyo wax kasta oo ummaddan wanaageeda ah inuu horkaco magaalada muqdisho gaar ahaan wuxuu ahaa nin aada iyo aada caan oga ah door weyna ku lahaa nabaddeeda xasiloonideeda iyo wanaageeda intaba marka dhammaan sheekha waa isaga wada tacsiyeynaynaa ilaahay ha u naxariisto jannadii firdowsaheed allaha geeyo dabcan maalmaha lasoo dhaafay iyo muddooyinka lasoo dhaafay cudurkii koroonaha ayaad moodaa inuu dib u soo yara xoogaystay annaga keliyana ma ahee dunida laftirkeedaad moodaa inuu ku soo yara xoogaystay annaga haddaanaa marka soomaali waxaa noo dheer taxadarka aan cudurkaas ka qabno ma badna dadka soomaalidana guud ahaan waxaa ka dhaadhacsanba inuusan cudurku ama mid jiraba ahayn ama hadduu jirayna inuusan halistiis uusan aada u badnayn dalalka qaar nus milyan dad ku dhow ayuu ka dilay annagu laftirkana waxaa laga yaabaa tirakoobyada iyo wax badan oo wacyigeena dadka bulshadeena daraaddeed in tirada rasmiga ahoo uu naga dilay muddadii u bilowday ilaa hadda inaan loo garanayn maxaa yeelay bulshadeena qaar badan oo ka mid a hadday cudurku uu ku dhaco waxay u haystaan cudurku inuu yahay cudur ceeb ah inuu qofka sheegto inuu ku dhacay ama inuu qarsado ama hargaba ahay iyo maarata ayaantama jucjucsanahay waxaas inuu yidhaahdo waxaa loo baahan yahay cudurka inaan dhammaanteen u qaadano si oo serious oo dhab ah inaan u qaadano taxadarada ay dhammaan hay-adaha caafimaadka ay dadka farayaan oo ay nadaafadda in lagu dadaalo in afka la xirto inaan salaanta aan la is salaamin gacmaha la dhaqdo waxaasoo dhan in aada iyo aada loogu dadaalo marka waxaan runtii dhammaan shacabka guud ahaan gaar ahaan dhallinyarada soomaaliyeed aan runtii ku boorin lahaa in taxadarkooda ay aada u badiyaan haddaa xataa adiga isleedahay dhallinyaro aad tahayoo ama gabar baa tahay da-yar oo cudurku maaragtay aada kuguma de hooyada iyo aabbaha iyo ayida iyo awowga guriga uga soo tagtay inaad cudurka u geyn kartid inaad ku talagasho dabcan baydhabo sadada socotaan shir baa ka socda oo guddiyo farsamo oo dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe ka kooban ay isugu tageen wararka kulli hordhaca hadda ilaa hadda naga soo gaaraya waxay tahay inay is afgarad iyo ilaxad ay gaareen ayaa naga soo gaaraya mabdaiyan marka waa soo dhaweyneynaa haddii is afgaradkaas sida kulli hordhaca ahu noo soo gaaray uu run yahay oo uu waddada u xaaro in waddankani doorasho laisla ogol yahay oo maaragtay aanan laisku haysan darfaha laiskula deganayn uu ka soo baxo aada iyo aadan usoo dhaweyneynaa Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier